gudahan iskuulka waxaan wax ka qabannay sidoo kale in dhamaan deerka ku wareegsan iskuulka gudaha iskuulka galaasida iskuulka waxaan soo dhameeyay inaan qalabay inaan u rajeyno oo aan hagaajino galaasida gudaha kuraasta iyo miisaska markaas ay jajabna inaan wax ka bedelno qaarkoodna markaas aan dib u hagaajino dhalinyaradan jaamacadda ka timid in badan baanay noo qabteen ilaahay waxaan ku rajeynayaa bedel khayr qaba ilaahay siiyo iskuulka waxaan ku beernay ugu yaraan 100 geed oo isku jira geed cunteed geed hareed iyo geed markaas ubaxa ama ubaxya ayaa isku jira sheega ballan kale dha aad ayuu adag yahay waxaan isku dayaynaa insha Allah biidnimillaah inaanu bahalka si wanaagsan u ilaashano u daryeelno waayo baahidan u qabnay baaba ah britinlaan iskuulka jirta tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxana ugu dambeyn kala saari doona xil dheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxaa soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Golis waxay imika soo galay goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan halka waxa ay ku jiraan mashruuc iyo qarashkiisi adkayd oo weysan oo ay galaan intaana sayb bilaa marka hore barankeena iyo maxafil isan bismillaah xaqiiq waxa ay ku soo wanaagsan jaamacadda Golis kaliisa mar ayay guru ruuhan sidii ka bomb ka roon samakaal ayaan ku tirtamana waan ku faraxsanahay inaan wareegi la waaqi tartanka soo gudubno waxaan u rajaynaynaa isla wadaaga isla wareegin laftirkiisa xeer iyo guru ka dhacayna idan kale halkan waxa ku jira mashruuci akii hore ka weyn waqti buu hore ka banan yahay qarashku hore ka banan yahay mashruuca aan ku dhigay jindana waa inuu doontaan annaga iyo bulshada waxa la yiraahdo doontaan mashruuca ku tartamaysan soo dhawaada mashruuca aan ku tartamana waxa weeye dheer iyo dugsi wan barasho dugsi wax barasho oo dowli ah oo dheer iyo sawxni oo gaar ah waqti aan hisaan yani raatin saacadeed oo isugu jira maanta rubahi walaa tisaa ashqaa waxaan wada jeedinaa guriga gudaha weyn oo banka ilaahay aad ayay dad bulsho ay mudnaad ka hanaan sanad si fiican u soo baxda waxa hadda tartamayaasha loo sheegay in dugsi waxbarasho dawliya ay biricdiisa wax muuqda ka bedelaan waxana hadda ay gudagaleen sidii ay hawsha u qorsheyn lahaayeen bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waxaanu nahay ardayda ka socota jaamacadda Golis gaar ahaan gruubka magaciisu yahay Samakaal mashruucaan ku tartamayna waxa weeye bilic dugsi waxbarasho loo sameeyo dugsi waxbarasho oo dawli ah biliciisa wax muuqda ka bedel dugsiyada hoose dhexe ayaa wax laga bedelayaa markaasii kaabis iyo wax ka bedelba lagu sameynaya waxaan rajaynaynaa guul tartankii koobaad sidaan ugu guuleysanay kan labaad waxaan rajaynaynaa khayr iyo inaan ku soo bixi doono hadii Rabbi idmaayo soo dhawaada marka hore ilaahay maamadkana subxaana wa taala inaga soo gudbiyay wareegii koobaad insha Allah kana inaynu guuleysano dhammaantiin ayaan rajaynayaa hadii aan ku bilaabo aniga fikirkayga waxay ila tahay markaan ka bedelayno bilicda dugsiga in waxaan ku lahdaa kow inaynu ku sameyno dhirbeeris oo kale inaynu horta xaaladda guud ee dugsiga qiimeyno waxyaabuhu baahan yahay inaynu maamulka soo wareysano waxyaabaha dee ugu habboon aynu ka qaban karno dugsiga idinkana sa idinla tahay bulshadiina ku darsada ugu horeyn ilaahay baa mahadiska le wajigii labaad ee mashruucan isku keenkeenay filaya horta inaynu wax weyn samayn karno oo ay waxaanay saddex maskaxood isku tagay marka wax badan baynu bedelaynaa insha Allah waxa samaynaynaa dhirbeerista sheegtay oo kale dayac horta iskuulada dowliga inta badan dayac uu ka muuqda marka wax ka bedel fara badan baynu samaynaa insha Allah guulno waa noo rajaynayaa dhammaantiin haddii ilaahay ka dhigo goornka waxaan isku dayaynaa inaynu shaqada ku kacno
iskuul koogu mudan ee markaasi duruftu ka muuqato arday badan ay dhigato dowlina ah digsi hoosana ah kaas ay la taymar qayna inagu abaarno shaqada muuqatay la ino direyna inuu ka qabo si fiican een intaan ku dhaqaaqin waxaan sameysan doonaa criteria-da aan ku dooranayno ee iskuulka aan tagayno ama waxyaabaha in iskuulada dhan markii assessment ka soo sameeyayno waxyaabaha aan ku dooranayno inuu noqdo iskuul primary ah ama secondary ah noqdo een inay baahiyo far badan ka muuqdaan keen markii aan maamulka horeysano waxyaabaha ay noo sheegan een qaabkii aan u qiimeyn doono insha Allah wax badan baan isleeyay insha Allah la inagu guuleeyo falanqayn iyo dood dheer kadib tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u galayaan waxana ay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan hadda kooxda ka socota jaamacadda Goolis ayaa raadinaya dugsi dawliga si ay dayactir ugu sameeyaan isla markaasina bilicdiisa wax muuqda uga bedela waxana ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen dugsigii ku habboonaa tartamayaasha ka socday jaamacadda Goolis ayaa hadda helay dugsigii ay hawsha ka qaban lahaayeen haatana tartamayaashu waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda Asalaamu calaykum magacaygu waa Israa Cali Maxamuud ka tirsan gruubka Sabankaal ee ka socda tartamayaasha jaamacadda Goolis shalay 9:00 subaxnimo waxaan ka ambabaxnay jaamacadda Goolis waxaanu ambabaxnay inaanu wax ka soo qabano iskuul dawli ah oo maxay heeday aanu bilicdiisa wax ka bedelno taasoo mashruucaygi aan ku tirtamaynay aanu helay oo ku saabsanaa markii aanu u ambabaxnay inaan wax ka soo qabanay iskuulkaas waxaanu marnay 72 iskuul oo ku yaala degmada Hargeysa saanu u soconay raadinteedii waxaanu u qaadatay waqti fara badan waayo golaha deegaanka maxay heeday degmada Hargeysa iyo Maayar Cabdikariin Axmed Muuge ilaahay dambigiisa ha dhaafe waxay wax muuqda ka qabteen iskuuladii aanu target gareynaynay oo dhan ee ku yaalay degmada Hargeysa iskuul kasta markaan tagno caqabada koowaad ee aanu la kulmaynay waxay ahayd inaanu aragno iskuulkii oo nidaamsan markaa waxaanu weynay inaanu helo iskuulkaas waxaan u soo ambabaxnay inaan nimaadno IDP-ga Sancaani oo ah halkii aanu ka helay iskuulka aanay wax muuqda ka qabanay gruubkayga Samakaal walaalahay magaciisa iyo jaamacadda ka soo hanabay idin sheegay maanta waxaan u soo ambabaxnay in aanu iskuul wax qabad ka sameyno bilicdiisana waxa taaban kara aan ka sameyno iskuulkan walaashay idin sheegtay waxaanu ka qabanay maamul ka bedelnay dhammaan galaasyada waxay ka kooban yihiin 6 galaas oo maadaama primary yahay isla markaasina uu ku yaalo IDP 7 galaas waxaanu rinjiyeynay gudahiisa iyo dibadiisaba ugu yaraan 5 galaas sidoo kale deerka oo ahaa bilaa rinji oo korna aanu qaadnay ayaanu waxaan isku daynay in aanu rinjiyeynay isagana waanu ku guuleysanay waanu sameynay iskuulka xagga hore waxaanu uga sameynay artist fara badan oo aanu ku sawirnay muqaaladii kala duwanaa ardaydu si ay dhiirigelin ugu noqoto halku dhigyada Allaah iyo raxmuhu raaxmiin Hadraawi abwaanada kale la halmaala ayaanu iyagana ku dhignay iskuulka waxaanu ku beernay ugu yaraan 100 geed oo isku jira geed cunteed geed hareed iyo geed markaasi ubaha ama ubaxya ayaa isku jira sidoo kale waxaanu qabanay in gudaha office-ka aan wax la taaban karo ka bedelay inaanu dhisan gareynay gudaha office-ka sidoo kale inaan ku soo kordhinay iskuulka printer ay ardaydu wax ku daabacaan sidoo kale iskuulkana uu isticmaalo maadaama uu 8 km Hargeysa ugu jiro Hargeysana aanin lahayn iskuulkana aanu lahayn meel Britain ama uu yaraan meel ay ka saartaan ardaydu waxay ka daabacaan kuna markaasi ay yihiin dan yar badan ay u dhigeen Hargeysina ay ka fogtahay daabacaad markaas ay doonanayaan guud ahaan iskuulka waxaan wax ka qabanay sidoo kale in dhammaan deerka ku wareegsan iskuulka gudaha iskuulka galaasida iskuulka waxaan soo dhambay inaanu qalabay inaanu rinjiyeyno oo aanu hagaajino galaasida gudaheeda kuraasta iyo miisaska markaas ay jajabna inaanu wax ka bedelno qaarkoodna markaas aanu dib u hagaajino albaabada galaasada markaas qaarkood dhulka yaaleen inaanu ku xidno inaanu qufulkii handaraabkii u sameyno in markaas ay qufulmayaan iskuulkiina saas iskuul laagsan yahay intaa waxa dheer albaabka dibadda oo ah albaabka weyn isagoo inaanu xidmi jirin aanu lahayn qufulkii lagu gali jiray ama lagaga bixi jiray kaasina markaas aanu u sameeyno inuu soo yimid qufil cusub si ay u isticmaalaan dhammaan maamulka iskuul hore waxa uu hadlay durufaha iyo dayacnaanta iskuulka haystay cawa ka hadashay waxa iyo in ka badan buu aanu ka qabanay iskuulka wax rajaynaya cawa ay ino soo xirmin doonta ama maanta ay ino soo xirmin doonta mashruuc aanu ku tartamaynay tartanka premier baaga oo ku eeg labadii ciisho
خير بان رجيننا قول بان رجيننا تيمهان وحقبت كي هذا نقول بيننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وأه جروب كسمكال كترتميني مشروع أه إن نكبدل له إسكول دولية بالعدي سواح مغضة أن كريتيريا إذا نكذورني إني إسكول هذا دولية وحكم إذا إن نتركت كرينه لما إسكول هذا كي على دي بي هذا أو أيوة بهي بذي هني يو إسكول هذا دولية كي على هرجيسة ملها إن محل هذا عادية أن سيدوك على كريتيريا إذا نكذورني إنه حكم إذا إن إسكول كو هذا إسكول محل هذا حق وضيعا أو نكبدل كرنه هذي الباب هذا أكلة كرنشجو أكلة إن أنا كوسا مين كرنا دربيري ساكلا أنا قرحين كرنا سيدوكلا إن أنا كوسا مين كرنا دبوهابين بلادن أو موقتا سيدوكلا إن أنا كعوين كرنا بهيها أساس جاي وبهي إسكولكو سيد حفيز كوكلا قلابين ساكلا أو به أو سيدوكلا وكمدي هاي برينتر كوكلا سيدوكلا مركانو ورئيسني إسكولكا سنعاني أكويا إن لا أيدي بيجن سنعاني وأنا عقبضة فربضان كلاسو كل لاني اللي تان كيسة ما دام منو تركت قريني إني إسكول هذا كوي الله يدي بي هذا لأن شو نهانتي وأنا كقول لي سنني إسكول كان واحد مغضة إن شاء الله وأنا كبد هرت بهي إسكول كها اللي ناقب تي ما أنت ترى يردن سام عدة كتيمي واحد ناقب تي والحمد لله إن بذبنا ناقب تي وارد في عيه إلى هنا إحنا كنا تينا بدل خير قبائل هاي سيو بحدي منا يجي عدي كلاذي وقبره سابا إلى هيك سوق هالمية وصير كوا ما إلى هنا وصدرين وصدره لكن كوبي جها ويلا مستعجل هذا لصيحة البابدي يقول يقول كه استمر كيسي وتهدى إلا الباب كبرتها ودحلها أنت بقى إلى هنا هذا كذا قوي وأنا نور دلالي أنت ينوق بين ينمك أنت هدمنا وحنو إلى هيك رشيننا يجي يبقى آخر بعض النقطة عدي إلى هاي نصوص دروي يسكو إلى هاي نصوص دروي إلى هاي نصوص درو كنا كرامية عس يشرف إلى هاي عس كسيه ساي نو كرامية لنو قبتنا إلى هاي حلا قبته وحنا هاي معملي حكين كده سجى أي حفر سكول كارتو سال وضار كسان باهية بضم با كم موقدة باهيا كم موضوع حكم إذا الباب بده تعقده هي استمبرنتي ريبيرن كيس كلك هذا أرك ثاني نسكولك ولي وقبيه يهاي كلاس هذا الحمد لله رب العالمين كلاس هذا الباب بده ذوي تجمعناين عن قرادة دول كده قارب دول خيالي حفيز كوكلا الباب كيس هوس بود عسنا الباب كوينه سكولك لقصة كلا كنشلك أو يسقونا جيب جي صباحا دحل ميران وأنا أقول لك أن أنا أشاهد أنني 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 أشاهد حفيزك قلبين تي سي أدو والله باهيو أد أيوب بديهن كلاسيدو اللونو كرديو أرتدو أدو سيبادان إسا عان كورا داي دير كو سكول كو هرالو تركيو كلايسا غنا أي أدو مهم سن عان كورا داي باهيد والله دي باهيد ألكن سكول أد لوغو سو كو بكري باها إن شاء الله بلوحا نرجينا وحلا نقلق قبان دونا باهية هاس مامولا منو بلان قادي كرتا إلا لين تيسا إيو دوريس تيسا مدامو وحاسو هولا دي آني سكولك كفرانا ما إسلاي ذا هايوان إلا لين كاريسان بسم الله كلي وحانو دي بلان كورتا آد بو آدهي شايق بلان كاليرا آد أيو آدهي وحان سكود دينا إن شاء الله بإذن الله إنانو بحلقا سيوناكسن ويلاشنو ودريالنو waa baahida aan u qabnay baba ah Britain school ka jirta maanta waxaan ku suganahay iskuulkii aanu ka shaqeynay bilicdiisa aanu ku tartamayna baahida iskuulka waxa kamid ahaa Britain oo xargeysa 8 km u jirta ay u tagi jireen ardayda maamulka iyo waalidiinta markaas iskuulka dhigtaba baahida ugu weyn ee qabeen waxaan isku daynay inaan ku fargareyno in aanu Britain keenno
kaasoo qaadistiisa iyo ku shaqeyntiisa aad u fudud tahay halka koobid uu koobinaya ilaa 2000 oo beej oo ay ardaydu markii qaar kaga baaqan jireen imtixaanaadka quizziska ama testiga markaas ay leeyeen ay kaga baaqan jireen waxa rajaynayaa inuu baahidaas ay noqoto mid ala daboolo oo ay ku kaaftoomaan allana u waariyo anagu run ahaantii xamaan u qaban ilaahay baa wax qabtay ilaahay baan ugu mahadnaqnaa wada shaqeyn maamulka iyo anaga ayay ku dhalatay in aanu keeno Britika waxa rajaynayaa inuu maamulku oo ila taagan oo iga gudoomo waa Britinkii in badan buu idhayn karaya waa hadii la daryeelo marka waxa weeyaan khayr baan idin rajaynayaa waxa dhacday taxamada qaar in koobiga waalidku ilmihii lacagtii uu waayo tahli waayo macalinku guna ma qaato inuu meel ka dabarabay aanu ahayn in ilmaha caruurta qaar ee halkaa bay taxanka kagaba hadhaan koobiga ay ku waayaan waxaa hadda madasho uu ka dhacay tartanku soo galay madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo galay xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada xamse cumar ku joogu agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland xamse waa samafale ka shaqeynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaan kuuliyada cilmiga adeega bulshada waa qoraaga buuga dhacday iyo dhugasho laga qoray xaaladaha bulshada sahra cabdiraxmaan axmed kaahin sahra key waa adeega bulsho oo ka shaqeysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sano waa adeega bulsho oo halabuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan sida waqtiyadii abaaraha duufaanada bilaha ramadaan iyo waxyaabaha la midka ah waa aqoonyahanad ka hawlgasha hay'adaha caalamiga ah sheekh xamse xabiib xuseen waa mid ka mid ah culimada Soomaaliland oo wax ka dhiga masaajidada Hargeysa waa tababare iyo aqoonyahan bixiya tababaro la xiriira Islaamka iyo dhaqaalaha waa qoraaga buugga 100 mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saameynta iyo hirgelinta fikrada ganacsi oo mira dhala Fuad Cumar Yare waa samafale iyo fanaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano waa aasaasaha iyo hoggaamiyaha ururka samafalka ee Fuad Foundation oo ka hawlgala dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Kooxda samakaal oo ka socda jaamacadda Gulis soo dhawaada. Wayna marka koobaad kooxda samakaal soo dhawaada oo ka socda jaamacadda Gulis kooxdan shaqadii loo diray waxay ahayd adeeg bulsho adeeg bulsho waxa qayb ka ah dadka danyarta la caawiyo waxa qayb ka ah goobaha bulshadu ay wada leedahay oo laga shaqeeyo sidaa ugeed baa waxaynu arki doonaa wareegga labaad dad badan oo runtii adeegyo bulsho kala duwan fuliyay waxa loo diray dugsi waxbarasho oo dawli ah in bilicdiisa wax muuqda ay ka bedelaan 2 daqiiqo haysataan sidee wax u qabateen maxaa caqabad idinka hor yimi maxaase idin qabsoomay 25 February jaamacadda gudaha Gulis baan ka baxnay 72 iskuul oo gudaha Hargeysa baan u marnay dawladda hoose Hargeysa markaas ay hagaajisay ama iskuulada qaar oo dadkii la taarka ahaa ama ardaydi dhiganaysa waalidintood ay hagaajiyeen 72 ka iskuul waxay noqdeen wax la wado iyo wax dhameystiran oo aad u qurux badan maalinta koobaad waxaan ku qaadanay raadinta iskuulka 198 kilometer oo Hargeysa gudaheeda baan soconay marka ugu dambeyn 6 galabnimo ayaan iskuul helay iskuulkaas waa 8 kilometer buu Hargeysa ka xiga waa ayax 4 IDB ga Sancaan la yiraahdo iskuulkaas aad u daruufaneysa daruufta iskuulka waxa ka muuqatay in albaabada ay jajabnaayeen rinji badan uu baahnaa deyrka oo kale uu burbursanaa rinji badan ba aanu lahayn sidoo kale dhirba aanu kuba yaalin dhowr geed oo qalalay ayaa ku dhex yaalay dhireen buu baahnaa wax qabadkayaga anaga intaan qaban karnaa aanu ka qabanay iskuulka glasskiisu way koobnaayeen oo 8 gaas buu ahaa wuxuu baahnaa glass dheeraada glass dheeraadkiina waxaanu toos la xireynay maayirka magaalada
يوم يبقى تنا قدومي هاد دك مدة قال قام الدائرة أو كتير سنة هاي سكول دك مدة مركز لقى أجو حلقة كوبي صدق كمي دك موي كانوا مرني ليه دك ما نو مرني أو سجال كده دك ما مركز سكول خاصة نصوح الله وحنو كقبلنا نقول موقال خي كحسين إن أدي أبو ما سنتين أولو بنبسوا قبتين وقت جاي نيري سؤالها ربعنا بلعبه وحن مركز كسب بلعب دونا فاضل عمر يرى شغف عم بسوا قبتين وأيوه عروض بدل بدل أي كسب حسي سكول كه عروض تنين لا ديسو وفي عنتو مش الله كسو دي هذي بلادك كسب أبو ميامبا أما يوحكي قبل كرار إن دكسي واحد بدل بحكي قبتين معمولها دكسي إن كسو ينقني دولة دوسيني واحد بدل قبتي لا خير سيء ما الله حجري ما يركه اللي حي وحنا نوشك تنال كم فصل إنه وها إن كسو دي مركز أودو دي يجلسوا دي قبنيان إنه سلح حجري ويسحسوسيا هذي كلاسيدة كير كير وهاي وضد اللفتي ده عن كاركني رف إني عقفوا كل لوج اللي ساي ووقفوا ضاعوا سكارتين تم قاعدة وستة كيلومتر يوتشتو تسوى ميت طلبة ده حوي يعني أنا سكول كاتكتين يديك ميت كود تلاتشرتا مرة دا كام عاد مرة إنسان سكول صار مرتين إن الدب يكون نقطان وحي صداع كجشان هدي وقته الإنسان بعه سووا هو في الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم مرك وريلا بمسك الله سبحانه وتعالى مرك الله بعد لما أنت ولدين مهند نقيا قارهام بنا الكنسي قاره نقوم مهند نقيا هدي أنا سكوت ضيوا سواشة نويدي سي إن كتشو أبو هرتا سكول كا رادين تيسع قبضة فر بدن با نقلص كل نقلص ودرسي سكول كنا مرك يا نهلاي أنتي كران كي جا هيد ديلمتيشن كي جا هيد أساس سوشيال وكرهانة ده أنا كدري كريني أنا جو وأنا كدرني وأنا وقبلني ما يركنا ونقول سعوديني رنتي أبال بدننا ده ونوجوها يا يستجو يوم هنقفر بدننا وأنا كلا كلنا يا مركي أنا وشجني بهي هكارك هكلا وسكولكو بهي هي ونلقعتي وحنيدي وأنا وجرد كل دونا سيد وجرد خصها بدلة أنا وأديجال بشي ما دامون هاي وحياة فر بدن بنا وقرشيسن سكول كينا ندب يقولنا قلنا إن هرتا درت أنا كسب بيرنا يا كلا درت وحياة بها أساس كوا سكول كأم قرحيا تيا كلا وعيقل فر بدن بنا وصمينا أرضيدا إن إلى شذا سكول كوجا درت وذا كور هيان نحولها هي وحيابها صدنا كيل عليان مركب عنا جنا وحنا جو قرشيسن إن كور هينو فلو أب كنا سمينو نهدو طالنا مستقبلك إن أنا نجو معلمين كنا قندونا ما دام يجوا عقبها هي كعبني نهائيا إن أنا يوح قلنا قاضنين بسم الله حضي أنا يدافر إنتيان مقنع وحن شعلها إن هذه صور مرتان كله بس صدح شقوين كعك قبتين برينتر كا يو حنركي رنتيين een iyo dhir saddexda waxaan ahayn ma jira sa suuliyada oo kale waxyaaba sustainability gala ama joogteynta leh miya suuliyadooda soo eegteen wax sama ku darteen soo dhawaada bismillaahir rahmaanir rahiim aha wax badan baan ka qabanay waanu taxnay ilaa 9 qodob oo aanu ka qabanay ayaa iskuulka jira waxaanu kaga bilaabnaa dhirta waxaanu geynay 100 geed oo isku jira had ubax oo faraawalkii wixii يجيل عنتاد صدق حاسس يسكوت يرجع ذا هنقولني مركها جيدا خرش كنوع مو تشرني وسيرد ديجانك أيام خق عندك صدق خلاص حنوقة من الرنتيين شن جلاس ويسكول أفر جلاس ويسكول كمدا مقالك اللي حبان خش شجع مركها ورن ستيت بان شجع لابا جلاس بان مركها لا استعمال لو يقول ثلاث جلاين أجب كا بخراس تا وحساس هاي يقول ثلاث جلاين مركها اللي حدا لا استعماله أفر كمدا ayaan gudahooda rinjiyeenay iskoolka deerkiisoo dhawaan rinjiyeenay sidoo kale waxaan ku sameeynay farshaxanka iskoolka lagu garanay in iskool yahay magaciisi ardaydii buugaagtii iyo wixii dhamaan ku sameeynay sidoo kale waxaan u sameeynay albaabada oo xidmeeyba oo ki dibada iyo ku gudaha oo markaa qufladii iyo rinjiyeenti iyo wixii dhanaan u sameeynay britain baan ku wareejinay oo de wad yar soo raysan karsa hal koobi ayuu macallinku u soo safray 8 kilometer oo hargeysa كاسنا وانو جيني سواشن سويدين يا وحوي يعني one day تطبيع لباتين سكول بعد مرت لعب قلوا كيلومتر وبرعك ترى كسر نقطة حق تومير شيء كده إنك استايم كم عمل ده دشين لسمي والدولة دوس حق تهيس مرة البارت حنك فكرنا عدنا ما شو قصر يصير عن قارنا عدنا قارد كروينا نعرف عنه ما يسكول ده يدين واحد هرمها بالشدة أما واحد برشدة قابل سن مشروع عن سكول ده دشين تا شيء بيلشي وات إيفا أما قبل كان وزارة وحبرشنا ماشة سيدي نحكي بعد كده سين إسقولة ده أقول باهي بدنا نقول طيح سي أينا مالن ده أنت هسا وقتي دخلوا من إسقولة ده هلا بورقاس
قدبك اللباد وحويان مشروعين وحيابها قرحينا يا بلعدة ويليسد سكولك أي حفر بلعدة وقويا شين واتشوكتي انت رنج فاد مارسان كوي شلا وحكو قرأي سكولك ويتشوغان كوي درتا عندر يلين ويتشوغان وحيو دوتشوغان مركا هرتا اسبوان اسكوب بغادين يلين سكولك باهي ساكتين يعني مانتا انا قمبرنا 20-24 انستيت كيلومتر برينتر يار الله صعبه waxa sheeg saarta xidadadka inuu seeska gada yaa yihiin maharaagtay salafistiimku ugu loo iskaga yahay oo xiro easyo la sameyn karo marka waan arkay gudidii xaafada waalidintooda kama hadnaqay suu sustainable wixiin oo noqdo ardayda ugu qaalis ardayda ugu qalqaalisan iskuulka dhibaya club ma sameeyseen wacyi gelin waa sameeyseen laakiin arday galaasada aad ka soo xusheen waliba kuwa ugu libaaxsan ard galaasada intaad wacyi gelinay gudi ma sameeyseen ma tiraadan waa dhirta iyo rinjiga idin kale ku mara abaal marin oo kelsaana ilaashada masuulba uga dhigtay بسم الله سؤالك كبار حتى سؤال مركي ورسين هاوشة بلونة ماشي ورسين تارجت كرينة واحد هذين أنا تجنو إن هاي هذي أضو واحد برشدة قبل كا أي أنا تجنو قدومي قدومي كحين كلا بذا بوا الله كلا نمركا واحد نسيان سكول أضو لبي سكول سدح سكول بنسيان اللي يقول هذين سكول إسكازا أخ هاي هذي واحد كوا ضحكة قبل كرتان سكول هذا قار كم الكريتيري ذوي بيحين وياه وياه خرج كان السوداني يوم حي هذاي وحي جل يبقى كلا بدنا هذاي سكول كويا لا حالا ده هذا كل شيء سكويا لا وإحنا لو قولي صدق كنا دولار بقى دير كي سكول كلا جوس ما يني قاعدة نسا وإحنا السوداني نشان شن بقولار دولار بها مركا ماشي أنا تركت كريسانة برتاسي هاد جوابي أنا كه لا ينهال كاس إنت هسي هاد كل مقال كانوا بكتيرة cid gaar ah intaanu galaasada u tagnay maanu soo qaban laakiin si guud ardaydu oo maadaama IDB yahay wala wada arkay wax qabadka iskuulka ka socda ninkii koobeed harkayna wuxuu ahaa suldaankii guud ee IDB ga ama dadka meesha isaga wuxuu waasiin gareey laba qof inay ka war hayaan ilaalinta iskuulka iyo dhirta iyo dhaqaaloyntooda waraabintooda ilaalintooda deeristooda waxaas oo dhanba laba qof bu masuuliyadooda saaray oo hawsha naga guday tiim ahaan waxaanu sameeyney koox caruur ah oo markaas dibadda taagnay oo kuwi gudaha joogay dhamaantood aan isku soo ururnay waanu la sheekaysanay wax badan baan u farnay wax badan qaar kood anagoo joogna ay waraabinayeen ba dhirtii aanu beernay marka taasna waxaan isleen waan gudnay waanan u sheegnay yaa doon ma santihiin in bahda samakaal iyo jaamacadda golis Premier Wallet waa adeeg cusub oo soo kordhiyay Premier Bank. Waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay. Waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon account ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay account-kaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxay ku bixin kartaa waladkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardka ayaad ka bedelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo. dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp-kaaga iyo email-kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka sameyso Premier Wallet. La soo deg hadda application-ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.